aan habeenkii sabtiga ahayd ayaa inankan la yidhaahdo Cabdi Maxamed oo ah inan Soomaaliya oo 17 jir ah oo qaxooti ahaan ku yimid waddanka Mareykanka sanadkii 2004 uu la yimid hooyadii iyo aabihii actually familkiisa uu la yimid 2004 marka waxay joogeen magaalada centerkeeda meel ah isaga iyo wiil kale ayaa waxay la dagaalamayeen qof kale marka boliis baa loogu yeeray boliiskii markuu meesha yimid boliiskii waxay amar ku siiyeen Cabdi iyo wiilka kale inay wax labadoodaba waxay haysteen bahal bir ah oo xaaqin oo kaleeta ah marka waxaa la yidhi dhiga waxaa wax u garaacaysaan wiilka kale wuu dhigay Cabdi ma uusan dhigin booliiska marka xabaday ku fureen xabad ayaa waxay kaga dhacday qaybta hoose caloosha ka hoose ayay xabada kaga dhufteen marka Cabdi meesha uu ku dhacay ii sheeg isla markii kulay isbitaal baa loo qaaday annaga habeenkii markii idaacaddun baan ka maqalnay waxaan idaacaddana waxay sheegtay in wiil Soomaali ah inuu Soomaali habeenkaas maana ogeyn kadib baan ogaanay laakiin habeenkii waxay yiraahdeen wiil 17 jir ah oo Afrikaana oo Kenya ka yimid ayay booliiska ku dileen marka habeenkii waxaan sida media ay noo sheegeen waxaan u qaadanay in cunugi la dilay laakiin ii sheeg subaxii ayaan ogaanay inuusan dhiman oo ii sheeg xaaladiisa ay xaalad khatar ku suganay ahayd oo kooma uu galay markii ay dhacdadan dhacday waxaa magaalada ka bilowday dad caraysanay dibadbaxay ka dhigaan oo xiisad booliiska iyo dadka ka dhex ogantay baa jirtay iyada maxay ku dambeysay aad la socotaan ayaa sanadadan dambe oo dhan booliiska Mareykanka mar walba oo ay la kulmaan dadka minority-ga ama madow waxaa lagu eedeeyaa inay isticmaalaan deadly force ama awood zaid inay isticmaalaan markii ay la kulmaan dadka minority-ga taas dhacdadaas oo iska jirtay Mareykanka ayaa haddana tan markay dhacday dadkii agagaaraha magaalada jooga isla markii waxay sameeyeen maxaa la yiraahdaa ay kasoo horjeesanayaan booliiska falka ay sameeyeen iyagoo u arka in falka booliiska ay sameeyeen aan loo baahnayn inay cunugaas ay xabad ku dhuftaan ninkan qori ma uusan haysan booliiskana naftooda khatar ma uusan gelinayn markaas sida ay sheegeen dadka meesha joogay dadkii isla markii meesha ay dhibaatooyin ku adiga banaanbax ayay ku sameeyeen ilaa 100 askari ayaa meesha la keenay markiiba magaalada dhan ay xireen adiga dadkii way kala direen booliiskii maalinta ku xigtay habeenkii oo adiga isniinta ay soo galeysana banaanbax aad iyo aad u weyn ayaa magaalada ka dhacay oo intaasoo kun qof ku dhawaad ay isugu yimaadeen laakiin wuxuu ahaa mid si nabadgelya ku dhamaaday dadkii iyagoo caradooda tusinaya booliiska waxay sameeyeen inay ahayd waxaan loo baahnayn ayna isticmaalin awood zaaid ah markay la kulmaan qof oo aan hubaysnayn khaasatan dadka minority-ga ah ama dadka madow ama dhibaatadaas ayay waddankan ku qabaan mar walba aad ayaa dhowr caruur sida wiilkan oo kaleeta ayaa dhowr mar lagu dilay Mareykanka haddana maxaa la yiraahdaa dhacdadan markay dhacday annagoo dhan waan ka caroonay communityda dhan way ka carootay marka weli caradii way jirtaa wiilkan yar booliisku ay dhaawaceen qoyskiisan qaxootiga ee 2004 yimid dalkan Mareykanka sidaad sheegtay waxay igu maqaalaa in hay-adaada ay dalka keentay oo 2004 aad idinka keenteen gobolka Utah halkii aad ka soo qaadeen kan Cabdi iyo reerkiisa waxaan ka soo qaadnay waddanka Kenya oo ay qaxootinimo ku joogeen in muddo ah waxayna ka mid ahaayeen group Soomaali ah oo aan resettlement ugu sameynay magaaladan state-keena Utah oo hay'adda Catholic Community Service ay keentay groupkan la yiraahdo Somali Bantu ay ka mid ahaayeen oo waagaas dhowr boqol aan keenay magaalada Utah adi family iska fiican ay ahaayeen I personally qaasatan waa ogaa family iska fiican ayaa u garanayay marka adiga dad family fiican iyo caruurtoodana caruur iska fiican oo iskuul dhiganaysa oo aad u wanaagsan ayay ahaayeen marka Soomaalida ku nool gobolka Utah tira ahaan intay leegihiin waxaa lagu qiyaasaa ilaa 7,000 ku dhawaad oo Soomaali ah ayaa state-kan degan hadda inkastoo Soomaalida qaarna ay yimaadaan qaarna ay ka guuraan marka sanad walbana waxaa yimaada ilaa taqriiban 400 oo Soomaali ah ayaa state-ka Utah la keenaa ayagaa ugu badan qaxootiga la keenaa